saaxiibada qiimiga badan oo ku soo dhawaada muqaalka xigay IM252 hadii uu telefoonka uu ka dabla yahay misna aadan heli karin jaajar ama tusaale ahaan aadan ka dhaweynba meel xitaa ay koronto ka dhawdahay waxa maanta ku haya wada fudud oo aad uga faa'iideysan karto dabka ku jira telefoonka saaxiibkaa si aad ugu jaajaraysato telefoonkaaga tan waxay ku fududayn kartaa inuu telefoonka ku jaajaraysmo adoo wada maraya gaadiid saaran ama xitaa jooga meel aysan koronto lahayn ma ahan cilmiga sawaariiqda iyo taangiyada waa wax fudud oo aad samayn karto aan isla wada aragno sida loo sameeyo si aad uga jaajaraysto telefoonka saaxiibkaa waxa kaliya aad u baahan tahay ayaa ah labo waxyaabood midka koobaadi waxaad u baahan tahay USB OTG ama USB on the go USB on the go wuxuu ku yimaadaa noocyo kala duwan iyo qaabab kala duwan waxaa laga helaa suuqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba caalamka wuxuu qarash ahaan joogaa hal ilaa iyo $2 waa mid labaade waxaad u baahan tahay USB mini cable ama fiilada aad suugula xirto telefoonkaaga iyo computer aad u isticmaasho inaad suugula xiriiriso jaajarkaaga iyo telefoonkaaga waxaan laakin mar walba kuula talin lahaa inaad isticmaasho kuwa gaagaaban sababtoo ah waxay ku badbaadin karaan qulqul koronto oo aad u badan si aad telefoonkaaga uga jaajaraysato telefoon kale waxaad marka ugu horeysa samaysaa inaad isku xiriiriso OTG-ga iyo cable-ka kale labadooda qaybi waaweyn marka labaadna waxaad samaysaa inaad OTG-ga ku xiriiriso telefoonka aad dabka ka qaadayso qaybta kale ee fiilada kalena ama cable kalena aad ku xiriiriso telefoonka aad dabka u qaadayso taas waxay keenaysaa in qulqulka korontada uu ka soo baxo telefoonka aad ku xiriirisay OTG-ga uuna soo aado telefoonka kale aad ku xiriirisay cable-ka caadiga ah ee aad wax ku jaajaraysato marka ay sheekada halkan marayso waxaan rabaa inaan kuu sheego in guud ahaan telefoonada oo dhan aysan wada lahayn OTG technology laakiin badanaa telefoonada ay ku wada shaqeeyaan OTG-ga inta kaliya maaha oo waxaad OTG-ga uga faa'iideysan kartaa inaad telefoonkaaga uga jaajaraysato qalabyadaada kale sida saacadaada ama smartwatch haddii aad leedahay ama haddii tusaale ahaan aad leedahaba internetka gacanta lagu qaato oo aad ku jaajaraysan karto si habsami lehna aad uga qaadan karto dabka telefoonkaaga siisan kartana internetkaaga gacanta aad ku qaadato waad ku maasanta waqtigaa qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan waan filayaa inaad tijaabin doonto farsamadan oo aad ka faa'iideysan doonto inta noloshaada ka dhiman fadlan haddii aad leedahay saaxiib aad jeclaan lahayd inaad telefoonkiisa ka jaajaraysato ku taaggaray oo ugu yar qaybta hoose si isagana markiisa kaaga jaajaraysto telefoonkaaga waad mahadsantihiin mar kale iyo mar kale guulayst waxaan idiin soo qaban doonaa muuqaalka xiga insha allah waxaana guud ahaan ummadda soomaaliyeed u rajaynayaa meel walbo ay joogaan isbeddel khayr leh iyo horumar sidii hore ka wanaagsan insha allah